Abdibaalik Muuse Cabdoon waa nin shaad badan, mar waa samafale qabanqaabiya ololayaasha lagu taageerayo dadka jilicsan, marna waa wariye amaba wuu ahaan jiray wariye, welina waxa uu mararka qaar qabtaa howlo saxaafadeed. Sidoo kale waa falanqeeye ka faallooda arrimaha dhaqanka iyo diinta oo waxa uu qayb ka yahay ama huba huriyaa doodo diineed oo muran dhaliya. Balse ta ugu muhiimsan waa inuu yahay shaqsiyadda ugu xidhitaanka badan dadka ka caanka baraha bulshada ee Soomaaliland. Laga soo bilaabo 2016-kii, saddex jeer ayuu xabsiga galay. Laba jeer oo hore ayaa xukunna 2 sano iyo 3 sano kale ah, 3 sano iyo badh kale ah lagu xukumay. Iminkana dacwad ayaa u socota. 8 maalmood kadib markii laga soo qabtay burco, waxaa la shaaciyay eedaha loo soo jeediyey. 118 maalmood ayuu iminkana jeel ku jiraa, welina wax dambi ah laguma helin oo xukun laguma ridin. Shaki la'aan wuu cadiban yahay Cabdimaalik Muuse Cabdoon, oo ciqaab ayaa ku socota. Noloshiisa wixii ugu qiimaha badnaa oo ah xorriyaddiisa ayaa laga qaaday, balse keligii dhibana maaha. Soomaalilandna way ku ceebaysantay xadhigiisa, oo xadhigiisa iyo ciqaabtiisan ku socotaaba waxay si cad uga soo horjeedaan dhammaan mabaadi'da asaasiga u ah garsoorka iyo nidaamka cadaaladda ee ummadaha ilbaxa. Aynu laba ka mid ah mabaadi'daas dul istaagno. Ta koowaad, eedaha loo haysto waxaa ka mid ah ra'yi uu dhiibtay oo ka turjumaya fikir uu qabo, taasina dembi ma aha. 2, habraaca nidaamka cadaaladda way baalmarsan tahay xadhigiisu, uu baalmarsan yahay xadhigiisu, waana qof la ciqaabayo iyadoo aan dembi lagu helin, taas oo ka soo horjeeda mabda'a in qofku dembi laawo yahay intaan dembi lagu helin. Aynu mid u dul istaagno qodobadan. Cabdimaalik Muuse Cabdoon fikirkiisa ayaa lagu haystaa, fikirkuna dembi maaha. Soo noqnoqoshada xadhigga Cabdoon waxaynu fahmi karnaa markaynu eegno dembiyada loo haysto ama eedaha loo haysto ay nidhaahno. Waxaana muuqata Cabdoon mar kasta in lagu maxkamadeeyo arrimaha lagu maxkamadeeyo inay ka mid yihiin aragti dhiibasho dhaafsiisan xadkii uu u dulqaadan karayay maamulka jira. Tusaale ahaan, xadhigiisii kan ka horreeyay eedaha loo haystay waxaa ka mid ahaa dacaayad uu ka faafiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu baryahaas Cabdoon aad u dhaliil jiray siyaasadda madaxweynaha isagoo ku caanahaa halkudhegii ahaa nidaamkani waxa uu hayaa tubtii kuwii hoogay. Eedaha doorkan loo haysto laba ka mid ah iyaguna waa fikir uu dadka la wadaagay. Waa eedaha kala cambaaraynta ummadda Soomaaliland iyo aflagaadaynta xildhibaanada golaha wakiilada. Sida ka muuqata xaashida dacwadda ee da koowaad, waxa ay ku salaysan tahay qoraalkan uu bartiisa Facebook-ga soo dhigay habeenkii xuska gobonimada Soomaaliland. Qoraalku wuxuu leeyahay, "Maxminaan xoroobin ee ma xarownaa? Waa been aynu rumaysannahay in aynu gumaystaha ka xoroonay 26-kii bishii 6-aad 1960-kii, ayuu qoray. Waa been aynan keligeen rumaysneen, ay rumaysan yihiin shucuub badan oo ka mid ah caalamka. Waxa uu raacinayaa intaas, waxaynu hoos joognaa gumaysta dhaba oo ka xoog iyo xeelad badan waagii hore. Waxaa gacmaha inoo haya oo ka wakiilaha gumaystahaas kuwa madaxda inoo ah oo xalay inooga sheekeynayay 26-ka Juun. Intaas ayuu qoray. Waa fikir la mid ah aragtiyaha kale oo dhan, sax iyo khalad labadaba uu noqon karaa, fikir lagu diidi karo laguna raaci karo. Midaan ka fogeyn aragtidii Abwaan Qaasim markii uu lahaa isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaya dusha midabka Soomaali baad moodaa dugulka moodaaye, misana laguma diirsadee qalbigu waa dirkii karaal. Sidoo kale waa fikir aan ka fogeyn aragtiyaha diraasadaha postcolonialismka oo baadha arrimaha ay ka mid ka yihiin xiriirka awoodeed ee dhaqan dhaqaale ee sii joogteeya qaababka gumaysiga cusub. Inkasta ay natiijada isugu imanayaan, aragtiyahaasi waxay ku kala duwan yihiin aasaaska ay ka duulayaan. Halka tusaale ahaan Qaasin uu ka duulayo aasaas wadaninimo, Cabdoon islaamnimo doonnimo isiraac ah ayaa riixaysa, taasina dembi maaha dabcan. Eeda 2-aad ee ku qoran xaashida kiiska ee aan xidhiidhka la lahayn dugsiga Abaarso ayaa iyaduna fikirka Cabdoon ee asal raaca amaba xagjiirka ku salaysan.
وتحير إلى أن تكشيك تهي أفلقا دين تسياسيين تقولها وكيلة سومالان وحيكو صليسان تهي قرال لدن علدون فافية بشيتشون أو قولها وكيلة دا وكو دليل يوهو شحير دچين ته إلو إقمدعي شرع دچين ته إلهي بايسكالة إسدا كاليجي أياة جديا شروع وحكو حالالين يو يميد وحكو حالان تمين يو وانا سيفو كميدا سيفوين كيله نيمدا سيدا درتيد أدوم كاكالين تاس إسكو عمامة دا حلاليستا أما حاران تيميا وحانو ألا دجين واميد إسكا ديغي مرتبط دي إله نيمدا واميد إس ديغي مرتبط دي إله نيمدا مركلانا وحو لا يهي إساقي با كميد نقضي قول إلهي كو هايستا إله نيمديسا مركاسو لا يهي ونالا لالوشي أو وحاران مركلة وفكر طبعا واميد خلدان أو iyo fahan aan si ridneyn balse waa aragtiyoon dambina ma aha waynu jeclaan karnaa ama necbaan karnaa laakiin qofku ma ciqaabi karno dastuurka Soomaaliland ayaa sidaas qaba ra'yi dhiibashadu waa xaq aadanaha aan laga qaadi karin qodobka 23aad ee dastuurka Soomaaliland waxa uu dhigayaa muwaadin kasta waxa uu xor u yahay inuu ra'yigiisa ku soo bandhigo qoraal hadal muuqaal suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan baaq caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo dastuurka Soomaaliland aqoonsan yahay ayaa isna sidaas dhigaya qodobka 10aad ee dastuurka faqriddiisa 2aad ayaa cadeynaysa in Soomaaliland ay aqoonsan tahay kuna dhaqmayso baaqan caalamiga ah jamhuuriyadda Soomaaliland waxay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysa axdiga axdiyada qaramada midoobay iyo qaanuunka dawliga ah waxa kale oo ay xurmeynaysaa baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamiga the Universal Declaration of Human Rights waa dastuurka Soomaaliland ayaa sidaa sheegaya arrinka labaad uu khalad ku yahay xadhig Cabdimalik Muuse Cabdoon inuu ugu ceebaysanahay waa inuu ka soo horjeedo mabaadiida aasaasiga u ah hannaanka cadaaladda ee Soomaaliland iyo dhammaan ummadaha ilbaxa run ahaantii xadhigyada iyo dacwadaha Cabdoon dhammaantood waxa hadheeyay cabashooyin la xidhiidha in xeer ilaalintu mar walba baalmarto habraacyada sharciga ee dacwadaha sida uu sharaxayo garyaqaankiisii hore Mubaarak Cabdi Ismaaciil wax loo yaqaano hannaanka habraaca dacwadaha ciqaabka ama due process of law ee uu tilmaamayo xeerkaabka ciqaabka iyo dastuurka Soomaaliland labada waxba ka qaldana 2019 hadaan tusaale ahaan dadka la wadaago 2019 bishii Abriil baa Cabdimalik la soo xidhay waxaa la soo xidhay goor habeenimo waxaa loo dhacay xafiiskiisa berigaas hantidiisii gaar ahaaneed uu ku shaqeysanayay xafiiskiisa burcay warbaahinta waa la jajabiyey waa la qaatay sidoo kale waa la baxsaday jeet waa la soo xidhay isla markii la soo xidhay waxaa loo soo wareejiyay Hargeysa burco ama gobolka Togdheer waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliland wuxuu leeyahay booliis saldhig wuxuu leeyahay xabsi wuxuu leeyahay maxkamada gobol Rafaan degmo wuxuu leeyahay xafiiska xildhibaanka gobolka wuxuu leeyahay hay'adda baarista dambiyada ee gobolka dhammaan inta Hargeysa taalla burcayga gobolka Soomaaliland kamid ah way taalla waa la soo wareejiyay iyadoo aan la haysan amar soo wareejin maxbuus oo ay soo saartay maxkamadda sare ee Soomaaliland sida ku xusan qodobka 111aad ee xeerka habka ciqaabta oo maxkamadda sare ayaa waxa ku waajibay inay soo wareejiso gelin dacwadeed ay ku soo wareejiso gobol ay ku soo wareejiso gobol kale laba sababood baan lagu soo wareejiyay arrin amni iyo dalbasho xeerali dalbada taasina ma jirin waxa kale oo ka qaldanaa qaabka loo xulinayo mu waafaqsanayn dastuurka qaran qodobka 25aad waa arrin laguma soo xulin dambina faraha uu kula jiray waa marka saddexaad ee muddo ka badan muddadii la rabay in maxkamad lagu horkeeno laguma horkeeno 24 saacadood wax ka badan ayaa la keenay ee marka afaraad ee waxa adkayd in loo ogolaado inuu qareen intii hore uu helo due process of law waxa kamid ahaa caqabadaha haystay inay caqabad ku noqotay in loo diiday inay heladiisu ku booqdaan saldhigga iyo waagii xabsiga Mandheere ku jiray waynu arkaynay heladiisu cabanaya ka cabanaya in loo diiday inuu xabsiga lagu booqdo iyadoo xuquuq ka mid ah xuquuqaha oo qodobka 23aad dastuurku siinayo maxaabiista mabaadi'dan iyo habraacyadan loo jideeyay si loo dhowro xuquuqda aadanaha waxa ugu horeeya inaan ciqaab la marin karin qof dambi laawa ah waa arrin maskaxda fayow iyo fidraduba sheegayaan haddii kale waa dulmi cad su'aal ayaa daba ah ninkan cudurdoon ee la haysto ayaa sheegay inuu dambi laawa yahay waxaa sidaas dhigaya mabda' labaad ee dawladdu iska dhaartay mabda'an oo ku xardhan dastuurka Soomaaliland iyo baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo dastuurkeenu sidii hore u soo sheegnay aqoonsan yahay mabda'ani waxa uu dhigayaa in qofka loola dhaqmo sidii uu yahay dambi laawe ilaa maxkamadii ay dambi ku helayso qodobka labaad ee dastuurka Soomaaliland waxa uu sheegayaa
eedaysan u huwa dambi laawe inta aan maxkamad horteeda aanu kaga caddaanin dambi. Qodobka 12-aad ee baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanuhu isna wuxuu leeyahay qof kasta oo lagu soo ogey dacwad ciqaab ah waxa uu xaq u leeyahay in loo ictiqaado inuu yahay dambi laawe ilaa dambiga laga hor caddaynayo sida uu qabo sharcigu. Maxkamad dadka u furan oo eedaysanaha loo ogolaaday dhammaan dammaanadaha laga maarmaanka u ah difaaciisa. Labadaas mabda' markaas leh akhridid waxaad garan kartaa baaxadda ay leedahay gabboodfullada lagu hayo Cabdimaalik Muscol Doon. Muddo 4 bilood ayuu xabsi ku jiraa oo xorriyadiisii laga qaaday. Waa muddo in badan ka badan inta sharcigu siiyey xeer ilaalinta si ay dacwadooda ugu soo gabagabayso. Aniga hayga qaadan ee waxaad ka dhageysataa hormuudka kulliyadda sharciga ee jaamacadda New Generation. Waxaana ku xurantay muddada dacwadiisa ee laga doonayo inay kusoo gabagabeeyaan dacwadiisa. Kolba qaabka dembiga uu galay uu yahay. Haddii tusaale ahaan dembiga eedaysan uu ku eedaysanay uu yahay dembiyada culus, sida dembiyada dilka oo kaliya, waxaa la doonayaa inuu muxuu ahaay muddo 90 bariya ay dacwadooda kusoo gabagabeeyaan xafiiska xaraalada. Haddii uu yahay dacwadahan assess sectionka ciqaabtoodu ay noqon karto 20 years 20 sano ee maxkamadda gobolka, 60 cisho ayuu sharcigu dhigayaa in muxuu ahaay lagu soo gabagabeeyo. Haddii uu yahay haddaanu dalban waqti dheeriya oonu maxkamadda ka dalban xeeraalada aanay ka dalban oo cadimo dheeriya kusoo raadiya, haddii degmatayna 15 cisho gudahood waa inay kusoo afmeeraan cadeymahooda. Waa ciqaab ku socota sidan isagoo sharciga hortiisa weli dambi laawo ka ah. Wax sahlan maaha oo in qofka qudha laga jaro mooyaane ciqaab kale oo kaadag ma jirto in xorriyadiisa laga qaado. Ciqaabtana weli muutaysan weli. Sidaas ayuu sharcigu qabaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennan iyo faalladan laba fariimood. Midda koowaad, waxaan u jeedinaynaa dowladda Soomaaliland, taasoo ah Soomaaliland naciibta ka daaya oo ummadaha ilbaxa ka reebina, Cabdimaalikna dulmiga ka daaya. Fariinta labaadna waa shacabka Soomaaliland oo ka gaabiyay hiilka ninkan dulman ayaan jeedinayaa. Waxaan leeyahay maxkamadda inta culdoon inta la xidhiidha fikirkiisu waa digniin ku socota dhammaanteen. Xorriyaddeennu taam noqon mayso inta hal qof xorriyaddiisa kala dhantaalan tahay. Sharcigu marka uu dhowri kari waayo xurmada hal muwaadin, waxa uu gabay muwaadiniinta oo dhan. Haddaad ku faraxsan tahay amaba dhayaalsanaysid dulmiga ninkan ku socda sababtoo ah kala fikir baa tihiin, aad ayaad u khaldan tahay. Waxaan ku xusuusinayaa gabaygii baadirigii Jarmalka ahaa Martin Niemöller oo uu kaga shalaynayay sidii uu uga hor iman waayay dulmigii nidaamka naasigu ku hayay kooxaha kale ilaa isagii laga soo gaadhay. Gabaygu wuxuu leeyahay, markii koowaad waxay la tageen shiuciyiinta annaka maan hadal, maxaa yeelay shuuci maan hayn. Haddana waxay la tageen ururada shaqaalaha annaka maan hadal, maxaa yeelay maan hayn ururada shaqaalaha. Haddana waxay la tageen yuhuudda annaka maan hadal, maxaa yeelay yuhuudi maan hayn. Dabeedna aniga la yimi manay harin cid ii hadashaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkeenna toddobaadkan. Intayn toddobaadka dambe isugu imanayno, ammaana alle.